بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتا بش أكتوبر واسقال لبدا كوني الله تنكا واهر قيسا وحان شاهل هاي إيري اللبين كيلا هذو قيريد النحدين تاليه كتمت بروفسور علي خليف قليل شلي واي بش أكتوبر سديد هيد وخميس هيد subaxnimadii isaga oo ku bukooday magaalada Jigjiga ay xarunta u ah dowlad deegaanka Soomaalida ama kelilka shanaad naxariistii Jannada Ilaahay ka waraabiyo qoyskiisii caruurtiisii eheladiisii qaraabadiisii asxaabtii guud ahaan shacabiga Soomaaliyeed meel ay joogaan ba gaar ahaan shacabiga reer Soomaaliland siiba gobolka Sool iyagana dhammaantood ilaahay samiriyey iimaan ha ka siiyo. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa naxariistii janno idinkuna aaminta igu dara aanu ilaahnu ha samaato oo ha la helo. Cali Khaliif Galeyd in badan maanaan wada joogin meel ama wax badan maanaan wadaagin nolosheedii, laakiin tii waxaan garanayaa uun inaan 1947 hilaadii waqti ku beegnaa oo uu maareeyo uu ahaa hay-addii snipeyaadka loon jiray Jowhar ku taallay iyo inay warshadood dhammi isku wada jirtay kala garan maayo xafiiskiisa ayaan ku bartay oo aan kula kulmi jiray wax badan kulamaan kulmin ilaa markaas aan aqaanay aqoonta aan u leeyna u badnayd dhegta mid aan maqlo dabeedna covid-19 ayaan ka tegay anigu xamar dabeedna waxaan ku biiray jabhadihii dib u xoreynta qaran ee Soomaaliyeed anigoo muddadii ugu dheerayd ugu badnayd ku jiray SNM Cali aragtidii ii xigtay waxay ahayd shirkii burco ee covid-19kii ee lasoo noqoshada madax banaanidii Soomaaliland iyo kii boorame ee 3-9kii. Intaa wixii ka dambeeyey Cali marna wuu soo noqonayay marna wuu dhoofayey. Soomaaliland buu joogay, mar buu ra-iisul wasaare xamarka noqday, mar buu baarlamaanka galay. Muddooyinka yar mooyaane waqtiga intiisii dambe oo dhan wuxuu joogay Hargeysa iyo Soomaaliland isagoo madax u ahaa khaatimo. Bisha 7-deedii Arbacadii ayaa la ii sheegay inuu wareysi ku qabtay Jigjiga, dabeedna nin baa goor dambe ii soo diro. Maalinta Arbacada habeennimadeedii wixii ugu dambeeyey 10-kii iyo barkii dhageysanayay wuxuu ahaa wareysigii ugu dambeeyey ee Cali Khaliif naxariistii Jannada Ilaahay ka waraabiyo kaga hadlayay dadka Soomaaliyeed iyo aayahooda, kaga hadlayay Soomaaliland, kaga hadlayay sida ay suurtagal u noqon karto ama ay u suuroobi doonto in Soomaaliya isu timaado. Siyaasaan ku seexday dabeedna subaxnimadii baa laygu yiri in duhurkii qadadii shalay in Saciid Gaahir intuu ila socday buu yiri waxaan go'ay Cali Khaliif. Naxariistii Jannada Ilaahay ka waraabiyo waynu u ducaynaynaa. Cali Khaliif Jigjiguu ku go'ay halkan uu ka tegay xoogaa muran ayaa ka dhashay aaskiisa iyo halka lagu aasayo ugu badan magaalada Muqdisho. Dadkii reer Laascaanood ee gobolka Sool oo dalbanaya in xuduntiisa halkii ku aasantay lagu aaso, Cali Khaliif dhimay halkii lagu aasaaba waa halkii kale. Duco ayuu inooga baahan yahay. Mudnaantuse waxay ahayd in lagu aaso halkii ay xuduntiisa ku aasnayd, sida dhaqanka inoo noqotay ee dadka madaxdii markay dhintaan aynu inta badan ku dhaqanno. Waxay ila tahay maantana haddii meeshii la doono waxa lagu aasay, haddii xamar la geeyey, inaanay mudnayn inaynu buuq badan aynu ka samayno. Cali
halkan uu yimid in badan buu hadlay, aanu dareenkiisa lama dhimanin. Dooc iyo dareen wuxuu lahaa aragtidu ka qabay Somaliland, aragtidu Soomaali ka qabay waxay ila tahay dadkii ugu hadalka badnaa, ugu khudbadaha badnaa ayuu ahaa. Intiina way duubanta way inoo taallaa. Ani waxaynu ku xasuusanaynaa Soomaalilandnimadiisii iyo siduu u jeclaa, ugu qiimeyn jiray marka xaaladan maanta ogeyn ee Soomaaliya ku nooshahay la eego. Ani taas aynu ku qiimeynaynaa. Waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay samri iyo iimaan ka siiyo. Intii ugu dhoweyd ee ama saaxiib ahayd ama qoys ahayd ama ehel ahayd ama qaraabo ahayd ama ay dal iyo dadba wadaagayeen hadalka, waxaan ku soo ururinayaa hadal hayn badan baa ka jirtay magaalada Jigjiga oo baraha bulshada dad ma ka sihi. Geeridu meeshay doonto way ka dhici kartaa. Ilaahay baa og halkaad ku dhimanayso, halkaad ku dhimataana waa halkii kale. Dadku wuu kala jeclaysan karaa, laakiin tii inaguma dooran karno. Marka waxay la tahay inaan loo fiirfiirsan oo dhadhan aanay lahayn loo yeelin geeri ka dhacday gobol Soomaaliyeed oo aan la odhan waxaa iyo waxaas ayaa ka dhacay. Sidaasaynu cali ku sagootaynaa, sidaasaynu ku sii nabadgelinaynaa. Inoo haysana wixii dhaxalahaa ee uu inooga tegay naxariistii janno Ilaahay siiyo, innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.